بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا يا ملك سودان على ذلك جوكتان ومركلة يا ايرو تي في وبرنامج جارة مانتا عن كجهل دونو ان اسبر بردك اي نقصة من دونو ودمضة صوماليا يا رواندا رواندا او اي كده عين سيف دقال سوكية افري سغاشن كي يا صوماليا او نورسونا كوه ريسي حالدها يقاب كلاولة تعالي دقال دا سوكية يا هرمركة ودكا كا قب صومي اي نقشة كن دونا barnaamijka maanta waxa inoogu martiya in gabar daayar oo Soomaaliyeed oo ardayad ah waxna ka barata wadanka Rwanda Mandeq Mahamud Jaamac oo Soomaaliyeed sa hor u sheegay kana soo jeedo Jamhuuriyadda Djibouti ayaa maanta marti inoogu ah iyadaana ka warsadana wax badan oo runtii ay ay tahay inaan wax badan ka ogaano Mandeq Aero TV ayaa kugu soo dhaweynaya soo dhawow waa dhawahay maatsanid wayahay Mandeq marka koowaad maxaa kugu dhaliyay inaad doorato inaad wax ka barato dalka Rwanda? Horta ayaan markii ugu horeysay ardayad baanska ahaa oo Djibouti iska joogay maxaa la raadanay waxaa jirtay imtixaano oo saad u garanaysid ba Djibouti waa wadan Frenchka laga hadlo Frenchka lagu shaqeeya luqadda Faransiiska markaas waxaa anigu aan door biday waalidkiin ay igu garab galeen inaan luqadda English kaan barto laanno luqad international weeyaan markaas imtixaanaan ka maray luqadda English ka imtixaanadii marka natiijo fiican ka helay waxa jirtay programs aan la sameeyay voluntary teacher baaha imtixaanada marka dhameeyeen English ki aan bartay waxaan aniga iyo arday kale oo Djibouti isku kaashanay inaan dad danyar ah oo family ciyaal badan oo family danyar ah kasoo jeeda inaan luqadda English ka ambarno marka halkii sida anko ku wadna barnaamijkii iyo safaaradda Mareykanka Djibouti ku taala ay nala soo xiriiray waxaan ugu dhahayn association fiican aad tihiin dadka bulshada wax u qabnaysiin luqadda English ka oo luqadeeni ah iyo horumar aad ku sameeyaysiin oo dadka baraysiin marka waxaan rabnaa inaan garab galno sidii bay nagu caawiyeen haday noqoto qalb ahaan markii dambana maxaa la raadanay association keen aan haysanaan wax ku dhigeynay barnaamij la sameeyay waxaa la yiri cid isku soo xula ni represent kareysa training ba jira oo la yiraahdo Young African Leadership Initiative oo Barack Obama uu sameeyay barnaamijkii markuu madaxweyne ahaa 2017 teamkii aan ku jiray aan la shaqeynayay anay iga doorteen inaan barnaamijka ka qayb galo training-kan soo dhigto training markaan soo dhameeyay aan Djibouti ku soo noqday cabaarka bacdi jaamacadahaygi waxaan ka watay high school degree-gaygi markaan qaatay English certificate-kayga aan qaatay arday badan oo networking aan ku sameeyay oo aan iska baranay Kenya iyo ila soo xiriiray ugu dhahay jaamacad jidid ka furtay Rwanda 2017 kii baa la furay marka anku waxaan ahay ardaydii ugu horeeyay arday kale qaadanayaan scholarship siinayaan marka ardayda ma jeclaan lahayd inaa ka qayb gashid I said yes markan saas ku dhahay waxa iga caawiyeen formalities ki paperwork waxa la yiraahdo luqadda English ka buuxinta scholarship ka waxa noqday imtixaankii iyo natiijadii aan haystay English ka waxa noqday qofka qoraata ee Djibouti waxa la yiraahdaa laga soo doortay oo scholarship la siiyay inta ka hor aniga Rwanda aqoon uma lahayn waalidkay waxay ugu dhaheen reerka anagu in aan ka soo jeedo marka ma jeclin inaan aado taasoo iyagu garanayn in xasuuq ka dhacday oo dadka Soomaalida u eeg oo lagu xasuuqay wadanka marka waxay door bideen inaan iska fadhiyo laakiin hooyaday Ilaahay aka jisaysiyo yaa garab gasho u duceysay oo aabahay bay maxaa la yiraahdaa inay qancisay sidii baan scholarship ku aaday markaan imiday Rwanda shock baan la kulmay wax yaabi ama ka kugu noqdaan la kulmay laanu wadan kan ka haysanay inuu wadan burbur u yahay wadan xasuuq ka dhacay yahay anigu uma imin airportkii ilaa jaamacadda lagu soo dhaweeyay waxaan la kulmay dariiqo laamiyaal oo nadiif ah oo cagaar ah oo qurux badan kala dambeyn dadkii Rwandiiska dhaqankoogii masha Allah waxaan la kulmay markaas waxaan ku warami doono inshaallah waan baasantahay waayahay dalka Rwanda saan ognahay dadkana daawanaya ogihiin 1994 dagaal ba aan ba ka dhacay oo dagaal sokeeya ah
dad 500 ilaa 800 oo kun oo qof ayaa lagu dilay oo wali waa badan qoomiyada Tutsiga. Arrimahaasi marka research ku sameysay bal sida wax u dhaceen inoo warran. Horta marka ugu horeysa aad timaadid jaamacadda arday ahaan waxa ugu horeysa jaamacadeenu noo dhigtay amba isku taxalujisay inay nafahansiiso Rwanda halkay ka timid iyo halkay u socoto. Marka waana la ururiyay aniga arday badan oo meel kasta Afrika ka imid, meel wadan kasta oo Afrikaan ka imid, Botswana haday noqoto, Zambia, Zimbabwe, Nigeria, Rwanda, Ghana, Morocco, Egypt, Somalia, arday baa ka imid, heed gabadh baa ka timid oo scholarship kaga haysatay. Marka gidigeen waana la ururiyay, horta markii ugu horeysay waxana la geeyay meesha la yiraahdo Genocide Memorial. Memorial af Soomaali waxa lagu dhacay hadda ma aqaano balse Allahumma salli ala Muhammad meesha lagu xasuusto dadkii la xasuuqay waa sax xasuusta dadka la xasuuqay meesha lagu xasuusto maxaa la yiraahdaa meeshaasay nigeeyeen history iyo taariikhda waxa laga hadlay dalka Rwanda iyo sida wax u dhaceen marka halka waxaan ka bartay ahayd Allahumma salli ala Muhammad inay jiraan dadka oo anaka noo eeg Soomaali ahaan sorry dadka Soomaalida anaka noo eeg inay maxaa la yiraahdaa halkaas loo xasuuqay xasuuqaasnu ka dambeeyay maxaa la yiraahdaa colonialismki dadkii gumaysigii hore sidaad u garanaysiin ba Rwanda waxa gumaystay Germany wadanka Almania la yiraahdo ama Germany iyo wadanka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa Bruxelles caasimadeedu tahay sax Belgium-ka Belgium wakaas marka Belgium ay ku wareejiyeen Belgium waxay isku dayday Germany ay Belgium ku wareejisay gumaysigii waxay isku dayday Belgium inay dadka kala socdo ay kala saarto waxa technique-kada la yiraahdaa divide to rule waxa hadda Soomaaliya ka jirta weeyaan xalay maamul goboleed baan li kala sarsara ama waxaan li kala sarsara maxaa la yiraahnay qabiil marka Rwanda waxa ka dhacday in dadka la kala sooco oo la yiraahdo kana dheer kana gaaban kana jireer u eeg Bantu eeg iyo kana xogaa European u eeg oo Soomaali u eeg ama Ethiopian u eeg markii dadkii say ku kala soocayeen heer waxay gaadhay in ID card-ka lagu qoro qofkani waa Tutsi ruuxana waa Hutu sidii marka dadka loo kala saaray waxa la sameeyay radios badan sida hadda ee Ethiopia ay ka jirto qoomiyad kasta waxa leedahay YouTube channel ama radio ama channel ee TV-ga ku leeyihiin oromada haday noqoto Tigray haday noqoto maxaa la yiraahdaa Amhara Soomaalidu channel ay leeyihiin sidii baa loo kala soocay Rwandiska Hutu channel bay lahaayeen Tutsi guna channel bay lahaayeen marka ka hor intuu xasuuq u dhicin dadka Belgium-ka waxay door bidi jireen ama ay jeclaayeen dadka oo maxaa la yiraahdaa u eeg Soomaalida Tutsiska iyo soo dhawayn jireen waxay ku dhihi jireen inika ka maskax badan inika ka aqoon badan inika ka firfircoon markii waxay ku beertay qoomiyada kale waxay ku beertay uqdad bay ku beertay calool xumo iyo cadaawad cadaawad bay ku beertay marka waa waxay rabtay maxaa la yiraahdaa Belgium-ka ay rabeen laano divide to rule project la yiraahdo ay ku shaqeeyaan sida dadku ay isku kaashan hadhow independence loo weydiisan markii ay independence ka qaateen waxaa laga dhigay ay noqon weyday adigay ku noqotay Brussels-ka maxaa la yiraahdaa Belgium-ka inay joogaan waxay qasab ku noqotay inay xukunka cid u dhiibaan markii xukunka la dhiibay waxay u dhiibeen kuwa gaagaabka aniraano haday laqada Soomaali tahay Tuuga iyo u dhiibeen maxaa la yiraahdaa xukunkii marka xukunkii loo dhiibayna waxay siisay dhiilgelin bay siisay gaagaabkii inay ka goostaan amba cadaawihii baa ku sii batay siday dadkan dhaadheerka Tutsiska ugu sarri lahayn meesha project waxaa la bilaabay in la dhigo dadka horta naceeb lagu abuuro oo la yiraahdo cockroach maxaa la yiraahdaa barambar iyo lamid yihiin Tutsisku marka dadkaasi dad aan wax la shargareyn karno maaha gabdhaha lagama guursan karo business ganacsigooda wax lagama gadan karo marka uqdadii iyo cadaawihii heer waxay gaadhay in barnaamij la soo dejiyo la yiraahdo ee Faransiisku ay dhiigelin ka siiyeen ay yireen maxaa la yiraahdaa xasuuq iyo ku bixinayna marka madaxweynihii markii la soo doortay
ودنتي محل راضني مدحبيني جوري رواندا صح وقرح كودنتي مركي وحا إن جنوسات كيالو لوكاي 1994 كي بهد والله وقتي حن أذ أحن بهد وقتي قاسي وح حال كان لقته سينا جنوسات ميموريال كا ضد بدن أو لوح سوقي عد قال نحرس مجرتو عادي قا جار كا قلايسا قد ما قادنا إسا نفتك صارسا هركس والله هر عداو بدن كل جارين بهد وحاسة تايتل كلوسي جنوسايد باكر دعي رواندا ساسو اي تهي محالي راداني جميع عدا يو انتا I don't know how to call it in Somali قربضا ميدوبي وكا United Nation كو وحي اسكو محالي راداني وحبا اكشن ويكا قادم وين ويسكو داوضين حسوقي كدعي ولا قرقار ولا قرمد وحي اللوقف تميجرتو مركي تدوباد gudahed ya 2 million ama 1 million maxaa la raadanay saddex toddobaad gudahood bay 1 million people ku xasuuqeen oo tusi markay saas dhacday jabhad oo tusi ayaa ka timiday Uganda dad oo tusi oo dadheer kale raaw oo ku noola Uganda aan soo galay wadanka siday maxaa la raan dadkooga ugu difaacan ay u badbaadiyaan markii ay iyaguna ku guuleysteen waxay dadka baaq u soo dhigeen qabiladii kale ku noola ilaan hutu iyo tutsi kuma nooleen ko tooha leeraado iyo ku jiri waka marka waxa uu soo bandhigeen halis asiyo anaku cid aan ka argoosanayna ma jirto laakiin xukunka anaa ninka la wareegayna oo partigeena wadanka xukumeey laano anaka nabad keenay markii sidii baa la isku raacay markii ay noqotay xalera qabiil kastaba ama etni kastaba anaku qabiil ma oran karnay waa etni weeyaan marka ay iskaashadeen ay nabad ay door bideen ileen cid u maqan ma jirine waa la isku daawadee markii ay door bideen nabada wadankoogii waxa taakulay wadanka Israa'iil leera iyo taakulay oo soo garab joogsaday inoo title oo lamid ay haystaan oo genocide leera oo soo garab galeen iyagii oo Mareykanka iyo wadana kale iyo taakulayn siiyay sidii development oo sameeyaan ee wadankooda dib u dhistaan way halka aanu iman doonaa horumarka iyo development ka aanu iman doonaa dhibaato dhacday xasuuq baa dhacay waxa la idin geeyay meeshii dadkii lagu xasuuqay yaani la fahoogi la geeyay oo malaayiin ah dadka marka aad la kulanteen maadaama arday tihiin dareenkiinu muxuu ahaa dalkii Soomaaliya dhibaato ka dhacday waa la socota taariikhda wad haysa burbur ba dhacay inkastoo dad inta leegaysan ku dhiman hadana dhibaato ka dhacday oo lamid ah tan ka dhacday Rwanda idinku ma jireen su'aalo leedii weydiinayo dadkii Soomaaliya iyo sida wax u dhaceen iyo qaabki iyo dareenka meeshaasi aad ka adigu aad dareemaysay muxuu ahaa wax su'aalo aanan kani ma weydiin laano arday badan ba ahayn oo meel kasto wadan kasto afrikaan ka imiday markaasi shakhsiyan cid su'aal loo ma weydiin laakiin ani personally waxaan dareemay inay everything ay possible tahay hada isafis ay noqoto haday horumar noqoto wax kastaba waa laga dhaqaaqi karaa oo dibba wadanka loo dhisan karaa laana wadankan taariikhdu uu soo maray subhanallah waa yaabuyan inta soo qof iyo daqiiqo xogaha waqti kooban lagu naftiray marka Soomaali iyagoo waxba iska dilin hadana maxaa la yiraahdaa intan eeg lahayn maxaa la waxa nimideeya waxaan ku fooganahay xilli kastaba waxana kala saara ay waxana kala sooca iyan ku fooganahay marka waa ayan daro aadban waxunahay laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inay dhalinyarta sidoo kale inay wadanka dib u dhiskooga iyo mideenta Soomaalida inay ka shaqeyn doonaan insha Allah wayahay waxaan u imaneynaa sida loo xaliyay iyo barnaamijkii loo bixiyay iscafinta oo dadka reer Rwanda isku cafinayeen iscafintaasi iyada lafteeda maxaad ka soo baartay markii aad meeshii tagtay ama aad daraasadeysay qaabka la isu cafiyay iyo halkaas wixii laga bilaabay okay barnaamijkii iscafinta waxa jirta maxaa la yiraahdaa buildan oo sanadka kamida ina meel kasta cid kasta ay baruurdiiq
البرور ديقدو او ليس حسوسيو وخي دعي سدي دب او دعين نيفر اجين با خيل كاستلي رادا جينوسايد او دعي لكن دب او مدعي دونو دليرتا ميل ليس كو كينا ددكا لو ييرا والو والفريسيا تاريخ دا لوغو ورما بشا غودهيد ابريل بشا ابريل اي غودهيدا عيد او مخالا انكا عيالكا اجنبيغا ودنادا كلا افريكا كيمدي وخان لوغو دها xurriyad uma haysatiin ina music amba aan hal raadan ay altustin dadka ina farxsantiin laana dad afrikaanatiin wa dadka ina liberal diqatiin ina dadka soo dhaweysiin aad fahantiin waxa in hal raadan ay xanuunka jira ina fahantiin isku day laakiin ina hal raadan ay birthday parties are hal xus dalasho aad sameysiin amba music and milk shidin lama ogolo marka barnaamijkaas waa bilbay socota waa la imanaya xaafad kasta oo caasimada amba gobolada Rwanda ku yaala ayaa lagu qabtaa community gathering wax la raaw dadka inaan isku keeno oo la wada fariisto dadkii noola ee ka noolaaday ee ka dabaaday xasuuqa inay ka hadlaan sida wax u dhaceen intii qof ee kaga dhimatay dagaalada iyo arrimahaas laga sheekeyo aan way yahay aan dadweynaha waxaan xasuusinaynaa waxa Martin Nooa Mandeer Maxamuud Jaamac oo ah ardayad wax ka barata Kigali dalka Rwanda barnaamijkan ay noo share gareen insha Allah barnaamijka aad u qiimo badan waxaan doonaynaa wax ka weydiiyo adigu qof dhalinyaro ah tahay waliba ardayad ah oo qaabka heerki ardaynimada ku jira Soomaalinimada iyo Soomaali weynimada aad bay kugu weyntahay ma wax adigu kugu beeran ba ma qoyskaaga kugu soo barbaariyay bal arintaa ka war horta allahumma salli ala muhammad arinta soomaaliween waxa igu dhalisay gabar soomaaliyeed ba ahay jibuutina qowmiyada badan ku nool waxa ku nool anfar arab iyo soomaali ba ku nool marka waxa igu dhalisay soomaali jaceelka waxa ahayd wiil oo anfara oo isku in jaamacad am school and degenay secondary school iyo igu dhahay mandeeqay adigoo Soomaaliyada yaanu luqadda Soomaaliga ka garanaya oo ka badin kara oo waa ku hadli kara laana qof luqadda Soomaaliga saw taqaanta mid aniga waxaan qaatay kaftan I was like no waxa been ba ka sheegaysa anigu gabar Soomaaliyeed ba wa garanaya luqadeeda wixii igu dhahay hay'ad daba waxa tiraada sentence day eray de oo afrasiisa ku dirin hadal oo bal afrasiisa ku dirin hadashid oo aadan wax kale ku barin wakaas marka waa isku dayay allahumma salli ala muhammad xogaa markaan hadlaba eray yar ba isu giljiray oo maxaa la raadani afrasiisa markaas uu giiri ma deeqay ma iska deesid walaalay maxaa isku dabeysa soomaaliga ma taqatid hadda isku day ina wax ka baratid luqada soomaaliyeed maalinta ka badi subhanallah waxay aniga ahayd waking wake up call waxay in cadaan ku dhahan amba dadka luqad ingiriiska ku hadla barbaarin bay aniga ahayd waxaan nafteeda la fariistay waxaan isweydiyay ayaa tahay maxaa hadafkaaga nololeed ay yihiin taariikhdaadu maxay tahay laana gabar Soomaaliyeed ma ahay even though aan Djibouti ku dhashay ruux Soomaaliyeed ma ahay taariikhdeeduna Djibouti way ka weyntahay way ka ballaaran tahay markaas allahumma salli ala muhammad waxaan bilaabay inaan online research aan sameeyo oo aan video idan ahay taariikhdeedu maxay tahay ruux soomaaliyeed darad soomaali ahaan taariikhdeedu maxay tahay marka waxa la kulmay allahumma salli ala muhammad quraal laga sameeyay amba youtube videos laga sameeyay sayid maxamed abdullahi xasan markaan sayid maxamed abdullahi xasan qisadiisa akhristay سبحان الله وحن اوتوماتيك لو قاداي جعيل صومالي نمدا صومالي وين صومالي نمدا waxay tahay iyana dhansaday maalinta ka badi خلاص after sinteed waxay noqotay صومالي baan ahay wax kasoo dhaw kuma qanci jirin gabar Soomaaliyeed ma ahay dhaqanka Soomaaliyeed luqada Soomaaliyeed waa inaan barta qoraalkeedii iyo ku hadalkeedii hadaba aan kula hadlayo xogaa wax waxyaalo oo calqabadan iskala kulma laakiin imaan iyo jibiso waxaan isku dayaynaa maalin kasta baan wax ka sii barto wayahay aad baad ma soo tahay gabagabadii barnaamijkeena ku shaqeynaa
qaybo dambe ayuu yeelan doonaa barnaamijkan insha Allah mar dambe aan ku soo celin doono. Dalka Rwanda imika waxa uu gaaray horumar baaxad leh, waxa lagu tilmaamaa wadamada Afrika wadanka ugu horumarsan inuu qayb xag hore kaga jiro. Madaxweyne Paul Kagame tiro dhowr goor ayuu ku soo noqday madaxtinimada. Horumarka inta leeg maxaa ugu cambaad leedahay wadanka? Okay, ta ugu horeysa waxa ugu horeeya ugu wacan waxa weeye stability wadanka ka jira. Deganaasho siyaasad ahaan. Stability wadanka ka jira waa wadan very stable financial investment kana diyaar u ah. Markay investor ka waweeyo waa wadan siyaasad ahaan degan, waa wadan diyaar u ah in la maalgashado. Waa sax. Haye. Marka dadka maalgashiga raba inay wadanka ku sameeyaan waxa ugu horeeyay eegan waxa weeye stability ma ka jirtaa wadanka. Sax. Political stability degan maxaa la raadinay siyaasad degan oo aan guurguureynin. Exactly. Siyaasad degan ma ka jirtaa? Haday ka jirto investment ku iska imanaya. Wadan kasta iyo investment ka laga sameeyaya. Talabaadii waxa jirta madaxweyne u dhun daloola horumarka dalkiisa. Oo dal jacayl leh. Oo musuqmaasuqa la dagaaltama aad iyo aad wadankan Rwanda musuqmaasuqa la dagaaltama wax la tolerate gareeyo maaha oo loo dulqaato maaha maxaa la yiraahdaanay halkan cid inadeer iyo walaaltinimo isku cafinaysa male haddaa qof musuqmaasuq raba aad tahay toos waa jeelka lagu geynayaa waxna xariis la maxaa la yiraahdaa habar yaraatee ma jirto saddexda shay waxa ku dari kartaa wadaninimada genocide ka bacdi waxa barnaamij baa la dhigay oo la yiraahdo cid qabiil sheegan kartaa habad yiraatee ma jirto Rwandese baan ahay wax kasoo sokeeya lama sheegan karo qabiilkii waa la aasay waka waa la aasay ardayda loo dhigta jaamacadda ee Rwandese markaan ku niraano hayeeb saaxib noo sheego yaa si wax u jiraan qabiilkee tahay maya uu kugu dhahaya anigu Rwandese baan ahay wixii dhacay way dhaceen qadarillah ma dhahayaan laakiin iyagu waxay u arkaan wax dhacay hore inuu u socdaan bay rabaan inay caalamka la challenge gareeyaan ay dadka wadanada kale caalamka like South Africa iyo maxaa la yiraahdaa inay challenge la sameeyaan super power ku noqdaan Afrika ay rabaan marka qabyaalad iyo koox-kooxeen iyo waxaas waa la joojiyay one channel ba ka jirta luqad quraata ay ku wada hadlaan labadan qoomiyadood oo Kenya Rwanda la yiraahdo midenta maxaa la yiraahdaa musuqmaasuqa la dagaalankiisa madaxweyne wanaagsan oo horumarka Afrika iyo horumarka wadankiisa u dhundoloola iyo political stability waxa la yiraahdo iyo u sababa inay wadankani uu noqdo wadan horay maray waa yahay luqadaha wadanka Frenchiga Swahiliga iyo Kenya Rwanda laga hadlaa Kenya Rwanda wax ma ka baratay luqadda liraadan xoga wax yar baan ka bartay anigu waxaan bartaa jaamacadda ka bartaa international business and trades waxa la yiraahdo allahumma salli ala muhammad waxaan la yiraahdaa jaamacadeedana African Leadership University balse wax interaction badan lama sameeyo dadka Rwandiska laakiin xoga erayar yar baan ka barto oo dukaanka marka aad aadid ama supermarketka aad oran kartid marka aad leedahay magaca iyo kala iyo xageed ka timid iyo xageed ku socotay ku amad baratay magaca waxa la yiraahdaa maxaa la yiraahdaani allahumma salli ala maxamed waan iloobi magaca balse waxaan garanayaa subax wanaagsan waxa la yiraahdaa ama kuru waxaad ku jawaabaysaa nimeza dashaka kurja waa dhahaysa dashaka kurja waxay ka dhigan tahay waxa rabaa cunno amba wax la cunaa rabaa angahe waxay ka dhigan tahay itemkani waa imisa waa qiimihiisu waa maxay angahe intaasay ka dhigan tahay sax qaybahan dambe aan ku soo qaadan doonaa intaan ka bixin dad Soomaaliyeed oo badan ayaa ku nool dalka Rwanda gaar ahaan caasimadda Kigali intee baa lagu qiyaasaa dadkaasi maxay yihiin ma ganacsataa ma arday ma leeyihiin ma dad deegaan oo dhulka shacabaha maxay yihiin dadka Soomaalida meesha tagan maal asaf dad badan Rwanda kuma noolo dadka quraata ee ku nool Rwanda waxa weeye waa ganacsato iyo arday arday oo imid jaamacad inay ka dhigtaan
iyo ganacsato ganacsiga halkan ka furay ee un baa ku nool dadka bulshada Soomaaliyeed ee intan deganna ma banna tirahan ma banna marka insha Allah haday ay jiraan dad ganacsi raba inay ka furtaan Rwanda waa ku soo dhaweeyna wadanka waa wadan fiican kala dambeyn leh musuqmaasuq la dagaaltama ee ila meereysa dad kale ma gelinayo markaas ee ganacsatada iyo ardayda waan ku soo dhaweeyna insha Allah ee gabagabadi waxa jira dhalinyaro badan oo gabdhay iyo wiilal bale oo aynigaaga ama asaga ama adiga kula fila oo Soomaaliyeed oo daafaa dunida ku nool qurbaha iyo wadanka gudahiisa ee dadkaasi in badan oo kamid ah wadankoodii way ka warwarsan yihiin dalkii Soomaaliya dhalinyaradaasi maxaad kula talinaysaa waxaan kula talin lahaa Allahumma salli ala Muhammad inaan dabar adeegno laano gacmo wada jirba wax la qabsadaan socsooca qabyaalada kooxinta waa inaan la iska daayo inaa ilaahay laga cabsado diin islaamno diin fiican baan leenahay ilaahay masiix subxaana wa tacaala nicmadaha ilaahay ii kamid tahay marka inaa diinteen aan ku dhaqanno qabyaalad aan meel iska dhigno hadaan dhalinyartiinahay iyan walaalahay kula talin lahaa laano qabyaaladu waxa ma tartay waxun bay goysaa maanta Rwanda hadda la arko horumarka waxay ku gaareen waa gacmo wada jirba waxa lagu qabsadaa marka walaalahayga dhalinyarta ee Soomaaliyeed waxaan ku urin lahaa inay shaqeystaan ay maxal iraadaan ay Soomaali jacaylka ay ku dadaalaan inta ay qabyaaladii koox kooxintiyo maxal iraadaan ay waxaas ka qayb gali lahaayeen insha Allah hablo badan oo Soomaaliyeed ama wiilal badan oo waxa jiro social media ha waqtigooda ku lumiya inta badan kuwaasi oo maxaad u sheegi lahayd qiimaha wadankooda uu leeyahay inay ka faa'iideystaan waayaha ila nool yihiin qurbaha ay ku nool yihiin waxbarashada kuwaas iyaga maxaad fari lahayd Allahumma salli ala Muhammad horta dadkayga Soomaaliyeed inkastoo Djibouti ka soo jeedo aad baan u jeclahay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala iga dhaliyay bulshada Soomaaliyeed iyo ugu mahad celinaya waxaan hablaha siiba hablaha Soomaaliyeed aan ku urin lahaa waxba u qaban kartiin wadankiina waxaa tihiin hablo maskax badan oo wax soo dhigtay haddaanan wax soo dhigina xirfado aad leedahay dad kale lahayn marka maxaa la raadanay haddaad qurbo joogtahay wadankaaga ku soo noqo wadankaaga wax u qabo naftu mar unbay baxdaa noolaba waa dhinte kullu nafsin daa'iqatu al-maut marka ina la isiraado hadan aado wadankii waan ku dhimanaya waa wax been ah waa psychologically wax lagu maxaa la raadanay inay nagu soo barbaariyo maxaa waxa dhici karta ina ku dhimatid waxa dhici karta ina wadanka aad joogtid aad ku dhimatid dhimashada cilad maxaa la raadanay in malaga nafta qaadi cilad balantay ma jirto marka wadankiina jiclaada horumar wadankiina ku hamiinu horumar gaaro qabyaaladana iska reeba gabadh Soomaaliyeed baa tahay aabii hooyo leedahay magacba leedahay adigaagan waxa isku daydiin insha Allah haday wiil iyo gabadhba noqoto inaan magaciina kor u qaadin Britool hadaan anigu maandeeq ahaan aan billionaire noqdo lama dhahayo qabiilkaas aan billionaire noqday maandeeq maxamuud jaamac baa dadaashay baa la dhahayaa oo billionaire noqotay marka insha Allah waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay horumarka ay China gaadhay horumarka ay gaadhay maxaa la raadanay Rwanda inaan la isku dayo inaan gaarno haday noqoto military haday noqoto maxaa la raadanay economically inaan isku dayno inaan superpower noqono iyan la talin lahaa jiu wadan waxaan haysanaa location keedu a very strategic etay waa inaan ka faa'iideysanaa inaan ku mashquulno Instagram iyo TikTok iyo maxaa la raadanay Snapchat maaha ruux bin aadana tahay gabar Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed baa tahay wadanka waxba u tari kartaa wadanka wax u qabaan ku ur lahaa aad iyo aad baan maasan tahay qaybteen hore ee barnaamijkeena wareysiga maanta aan la lahayn Mandeer Maxamuud Jaamac oo ah ardayad wax ka barata Kigali dalka Rwanda inta ayaan ku soo afbeeri doonaa qayb dambe ayaan insha Allah mar kale aynu u ballami doonaa Mandeer aad baan maasan tahay dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee online-kan nagala socda iyagana aad baan u salaameynaa waxaan ku leenahay guuleyso Mandeer أيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.